daawad muuqaalkii maanta waxaa kaaga codsanaynaa duco ducadaas oo ku socdo walaalkiin iidleere oo saacad ka bacda geli doona qaliin daqiiqada ka hor ayuu bartiisa facebook-ga soo dhigay video oo aada ugu mahadcelinaya shacabka soomaaliyeed wuxuuna sheegay inuu maanta nasiib leeyahay maadaama uu ka dhashtay soomaaliya mar walba iscaawinaysa garab istaagsan mar walbana usoo duceynaysa iidle ayaa maanta wuxuu sheegay in qaliin uu geli doono qaliinka ayuu wuxuu geli doonaa dhinacaas madaxa oo buro ugu taala daawad waxaan kaa codsanaynaa inaa walaalkeen u duceysad inuu ilaahay u fududeeyo qaliinka oo haddaba ku jiro qaliinkaasi waaka muuqaalka uu soo dhigay bartiisa facebook iidleyare oo ugu dulbanahay soomaalida inay usoo duceeyaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa adiga qaali aadi salaama waxaan salaama soomaali maxamed aawada salaama waxaan leeyahay aad iyo aad umaadsan tihiin garbistaag ay garab istaagteen kulli waxa idin leeyahay ilaahay soomaaliga ma qaado soomaaliya ka dhashay waa ku faraxsanahay maantana hadda kolley adiga aada kadib waxa waaye waxaan galaa qaliinaan galaa insha allah waxaa idin leeyahay inta garab isiisay inta ii duceysay sujuudii ugu duceysay waxaan ku faraxsanahay inaan soomaali maanta ahay soomaali ka dhashay kulli waxa idin leeyahay ilaahay khayra idin siiyo halka duco ugu dhimaa kii ugu dambeysa waaye maanta waaye marka waxaa idin ilaah aada waasteen waakaasaa waxaa idin kamid idin leeyahay waa idin jeclahay ana keliya inay garab istaageen ilmihii taa garab istaagteen maasha allah marka aada baasteen assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa adigii qaali aadi salaama waxaan salaama soomaali maxamed aawada salaama waxaan leeyahay aad iyo aad umaadsan tihiin garab istaag ay garab istaagteen kulli waxa idin leeyahay ilaahay soomaaliga ma qaado soomaaliyaan ka dhashay waa ku faraxsanahay maantana hadda kolley adiga aada kadib waxa waaye waxaan galaa qaliinaan galaa insha allah waxaa idin leeyahay inta garab isiisay inta ii duceysay sujuudii ugu duceysay waxaan ku faraxsanahay inaan soomaali maanta ahay soomaali ka dhashay kulli waxa idin leeyahay ilaahay khayra idin siiyo halka duco ugu dhimaa kii ugu dambeysa waaye maanta waaye marka waxaa idin ilaah aada waasteen waakaasaa waxaa idin kamid idin leeyahay waa idin jeclahay ana keliya inay garab istaageen ilmihii taa garab istaagteen maasha allah marka aada baasteen dhanka kale daawad waxaan kaa codsanaynaa inaa u duceysay idleyare mar walba asalaad tukanaysid inuu ilaahay qaliinkan mid dhib yar leh uga dhigo waana ku maadsantaa daawashada video waxaan kaa codsanaa video inaad laa gelayso ashiisha gelayso si uu u gaaro dad badan eenu usoo duceeyaan iidleyare